kulanti wanaagsan daawadayaasha yaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeenna caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa ama aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dhanka suuqa Yurub maadaama lagu guda jiray bisha Janaayo. Waxaan ku bilaabi doonaa qodobka koowaad, xiriir kubadda cagta adduunka ee loo yaqaan FIFA waxay kulan ku leeyihiin magaalada London. Kulankan waxaa ka qayb qaadanaya in ka badan 200 wakiil oo laga yaqaano dunida, sidoo kalena qaabilsan ciyaartoydina u yihiin wakiilo. Kulankan waxaa looga hadlayaa dabcan shuruuc in loo dejiyo wakiilada kale la cayimo ama la xadido wakiilada mushaaraadka ay ka qaadan doonaan ama lacag ay ka qaadan doonaan ciyaartoyda la shaqeynayaan. Sidoo kale waxaa la xadidi doonaa heshiisyada markay dhexmaraan ciyaartoydii kooxaha, wakiilada inaysan noqon karin dalaal, lacagtay rabaan sheegan karaan, ama dabcan wakiilada inaysan ciyaartoyda iibsan karin kadib aysan kooxaha madax furashooga dhigin karin ciyaartoyda lacagtay rabaan inay dalbadaan. Daba waxaa la sheegay shirweynaha London ka socdo, laba wakiil ayaa kasoo horjeesteen. Labadaas wakiilna waxay kaliyeen George Mendes iyo Mina Raiola. Waxaa lagu tilmaamaa labada wakiil ugu awoodda badan kubadda cagta, kuwaasoo macaash badan ka helaan ciyaartoyda wakiilada u yihiin. Mararka qaar waxaa dhacda ciyaartoyda inay kooxaha ka iibiyaan lacaga badan oo xaddaafna u qaataan dalal ahaan. Sidaa darteed Mina Raiola iyo George Mendes waxay raadinayaan afti ama cod ayay raadinayaan, oo dabcan shirka way joogaan, laakiin waxay rabaan wakiilo badan inay qalqaaliyaan oo ay dabcan diidaan ama ay balogarayaan ajendaha FIFA ay waddo. Haddii reformkan la sameeyo ama isbeddel lagu sameeyo shuruucda, dabcan wakiilada la xadido awooddooda, lacagahooda laisla qoondeeyo, waxay noqon doontaa Raiola iyo Mendes oo malaayiin lacaga weligood kala jira ciyaartoyda markay kooxaha kale ka iibinayaan inay meesha wax ku weyn doonaan. Sidaa darteed waxaa la leeyahay FIFA iyo dabcan labadan wakiil awoodda badan dagaal ayaa ka dhex socda, waxayna u badan tahay hay-adda kubadda cagta maamusha FIFA in ugu dambeyntii dhuunta ay qaban doonto wakiilada lagu tilmaamay inay yihiin libaaxyo ka qoolaystaan ciyaartoyda kaliya dantoodana fiirsadaan. Daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale suuqa waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea waxay qaadan lahaday ciyaaryahan Edison Cavani. Naadiga Paris Saint Germain waxay sheegeen amaah inaysan marnaba akhbari doonin maadaama kontraktiga ciyaaryahankan 6 bilood oo kaliya ka harsan yahay. Paris waxay u baahan yihiin 30 milyan oo yuro, Chelsea-na marnaba lacagtaas ma bixin doonto. Sidoo kale qodobka labaad ee la isku marilla ayaa waxay tahay Cavani qoyskiisa iyo sidoo kale waalidiintiisa waxay rabaan ciyaaryahankan inuu aado dhinacaasi Madrid oo uu ku biiro kooxda Atletico Madrid maadaama nolosha Madrid ay xiisaynayaan. Arrimahaas isbiirsadeen awgeed waxaa la leeyahay Chelsea way ku adkaan doontaa Cavani inay gacanta ku soo dhigaan inta bishan ka harsan, waxayna ku qasbanaan doonaan weeraryahan kale suuq inay ka raadiyaan, sida dabcan shabakada la kuwiba ay daabaciso. Dhinaca kale sheekooyin kale jira waxaa ka mid ah tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahankii Sherdan Shakiri marnaba inuusan fasaxi doonin bishan Janaayo. Kastoo Swisskan uusan ka mid ahayn ciyaartoyda joogtada Klopp uu adeegsaday, haddana waxaa la sheegay lacabkan Klopp marnaba inuusan fasaxin, wuxuuna leeyahay tartamo kala duwan ayaan ciyaarana, Shakirina qayb ayuu ka yahay ciyaartoydeeda. Anigaana aqaan xilliga adeegsan doono kooxaha ilaa iminka doonaya Shakiri waxaa ka mid ah Sevilla iyo Roma, laakiin macalin Klopp wuxuu leeyahay Shakiri ma fasaxayo oo dabcan aniga jaanis siin doono. Inkastoo dabcan ciyaaryahankan Swisska uu keedka Liverpool ugu iloobay, haddana ma ahan ciyaaryahan muran badan, culaysna kuma hayo kooxdiisa, waana sababta keenay dabcan Klopp inuu mar walba u diido kooxaha soo dalbadaan Shakiri. Dhinaca kale haddaan fiirno wararka kala jira waxaa ka mid ah ciyaartoyda kooxda Spurs waxaa la sheegay macalin Jose Mourinho inay qaati ka taagan yihiin, qaar ka mid ah ciyaartoydana waxay sheegay macalinkan inay ka hor imaan doonaan. Mourinho waxaa la sheegay si public ah meel fagaara, dabcan dhalil xoogan nooga soo jeeday ciyaaryahanka lagu magacaabo Tunja Indebele kadib markii uu sheegay Tunja inuusan diyaar u ahayn kooxdiisa inuu caawiyo, oo dabcan dhaawac been uu sheeganayo, halka Franciscan uu dabcan ka dhawaajiyay inuusan halis gelin karin waayihiise ciyaar dhaawacna u qabo. Ciyaartoyda Spurs waxay leeyihiin marka Jose Mourinho nagama fikirayo ee dantiisa kaliya iyo guulihiisu rabaa, waa inaan ka hor imaanaa. Weliba waxaa la leeyahay xitaa ciyaartoyda qaar waxay leeyihiin kabtankeeni Harry Kane inuu muddadan dheer garoomada ka maqnaado Jose ayaa sabab u ah, sababtoo ah isagoo dhaawac ah ama dabcan jug qaba ayuu ciyaarsiiyay. Laakiin Jose Mourinho arrinkaasi uu iska fogay, wuxuu leeyahay Harry Kane dhaawac maanan ku ogeyn, haddii aan dhaawac ku ogaa ma ciyaarsiin lahayn. Si kastaba The Mirror waxay leedahay Mourinho islamarkiiba kursiga Spurs kulal ayuu ku noqday asagoo bilooyin kooban jooga. Markii loo fiiriyo dabcan natiijada dhankiis inaysan soo jirin, qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda ugu waaweyn dabcan ay haatan ka hor imaanayaan, sida Jan Vertonghen, Dani Rose iyo Tunja Indebele oo dabcan meel fagaara macalinkan oo ku weeraray. Sheekooyin kale xiisaha badan waxaa ka mid ah ciyaaryahanka awoodda badan ee garbaha ka duulay kooxda Wolves u ciyaara Adama Traore. Mar kale wuxuu ku celiyay haddii Real Madrid dalab u soo dirto, dabcan inuusan ka labalabayn doonin. 23 jirkan wuxuu kusoo barbaaray xeelada Lamasia ee kooxda Barcelona, laakiin waxaa haatan la xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kalena Atletico Madrid way dooneysaa. Adama Traore wuxuu leeyahay inaan dabcan kusoo barbaaray Lamasia kama dhigna inaan ka ciyaari karin garoonka Santiago Bernabeu, haddii Real Madrid dalab ii soo bandhigta xagaagana si toos ayaan u aadi doonaa. Xiddigan tayada wanaagsan wuxuu ku jiraa waqti aad iyo aad u qurux badan, wuxuuna diyaar u yahay kooxda Wolves inuu isaga tago markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Kooxda Wolves waxay ku dooneysaa Adama Traore 50 milyan oo bon, wuxuuna ku jiraa sida haatan la ogaaday ama majalada ay soo daabacaysay liiska ciyaartoyda Real Madrid ay dooneysa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale isla sheekooyinka kooxda Real Madrid waxaa ka mid ah Gareth Bale, wakiilkiisa wuxuu meesha ka saaray gabi ahaan boorarka sheegaya ciyaaryahankan bishan Janaayo inuu amaah ku bixi doono. Wakiil Jonathan Barnett wuxuu yiraahday waa wax lagu qoslo, sidoo kale la yaabay in macmiilkayga amaah lagu dirayo. Bale wuxuu qandaraas kula jiraa kooxda Real Madrid, sidoo kale tan contract-tigan ayaan dhowrinaa, mana laga yaabo kooxda inaan ka tagna maadaama aan ku faraxsannahay. Way jiri karaan kooxa noo baahan, laakiin suurtagal ma amaah inaan Madrid kaga tagno. Weliba hadalkan wakiilkan wuxuu ka soo yeeray xilli la sheegay in Real Madrid u bandhigtay kooxaha Man
يونايتد اسبارس انه دبعنا ما كو قاتن غارث بيل سببته معنا سدان عياريها كان وما بهنا داويس ايا بدن لكن وكيل جوناثان بارنت غارث بيل لعقته والديه كي قاتن سانتياغو برنابو كما تغي كران سداس اوغد وحلين انغا اما كوما بخينه كريستيانو اسكي قادن دونا سببته عياريها كان سند ول مدريد وحو كقاتا 17 مليون او يورو او دبعا عن شورت ايسن كجرين ان عقله كو واحده جلسه يا لا شيغه مركان انه كو فكرياس حل عيالات كان مركو سو الادين اسكي ايبيان غول هي كاب ارس بلانكا سدا بليج ريبورت اي سو دابعدي سراكيشه سر اي جلسه سوق وقابلسن وحا لا شيغه دوانان ان دين ان كو هايان غولايها دبعان تايدي وناغسن لو مغعو نيك بوب كاسي او كو واحده بانلي وقت في عن كو قادنايو كو واحده جلسه وحا لا اوغيه اغوستو 2018 ان ناديغا بلبول كغه سو قاتن كاب 8 مليون او يورو لكن هاتن وحا لا دبعان غولايهان كالنتيسي وكسو بخي واي كان دونده او قالسن مركان جلسه وحا ديار او تahay lacagii ay ku soo iibsadeen kala barkeed inay ku fasaxaan saadartad waxay xagaaga dam soo qaadan doonaan jelsi Nick Pope halka Kepa kooxda laga diri doono sida ay soo daabacday majalada Bleacher Report in akala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Arsenal ciyaarahankii qalqaalada ugu jireen waa laga dulqaaday laacibkan lagu magacaabo Bruno Gamares ee u ciyaara kooxda Atletico Paranaense ee gudaha Brazil ku sugnaa waxa haatan la sheegay gacanta inay ku dhigtay naadiga Olympic Lyon waxay leeyihiin kooxda Brazilianka Atletico Paranaense waxay ku wareejinayaan 25 milyan oo euro sida RMC Sport ee shaaca ka qaaday agaasimaha Arsenal ee duu ku sugnaa dhawaanahan gudaha Brazil asigoo qalqaale u jira Bruno Gamares laakiin haatan waxa la sheegay idoo inuu gacantiisa ka baxsaday xidigan maadaama Arsenal cash ku filan aysan haysanin Arsenal waxay ku rabeen Bruno Gamares 15 milyan oo euro laakiin kooxda Olympic Lyon ayaa bixinaysa lacagta ay ku doonayso Atletico Paranaense 25 milyan oo euro waxa lagu wadaa laacibkan todobaadkan gudihiisa inuu soo doolo Francisco inuu soo doolo wuxuuna bedel u noqon doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Tousarti oo kooxda Olympic Lyon iska iibinayso qaar ka mid ah naadiyada Premier League ay doonayaan saadadta waxa la Arsenal ciyaaryahankii qalqaale ugu jirtay kooxda Olympic Lyon ayaa ka dulqaaday daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka saraa atlaani ka jira markii aan filan waxa kamid kooxda Fiorentina waxay ku dhawday qaadashada daafac Brazilian Romo ciyaarninka lagu magacaabo Juan Jesus sida ay qoreyso Corriere dello Sportivo 28 jirkan wuxuu iska diiday inuu caasi Turkiga uu aado wuxuuna haatan door bidii inuu ku biiro kooxda Viola waxay ku qaadan doontaa qiimo jaban waxa la sheegay Romo iyo Fiorentina ciyaarinkan kiishiyeen kali waxa ka xigta Juan Jesus inuu Fiorentina ku biiro tijaabada caafimaadka gudbisteeda hadii tijaabada caafimaadka gudbo khamiista waxa leh jimcada Juan Jesus wuxuu noqon doonaa ciyaarihan Fiorentina ka tirsan in akala waxa la sheegay markan kooxda AC Milan diyaarna u tahay gacanta ku soo dhigto ciyaarihan ka u dhila kooxda Nottingham Forest ee daafaca lagu magacaabo Matic Cash sida Sky Sports News ee daabacay 28 jirkan tayada wanaagsan qaar ka mid ah kooxaha Premier League ee dabagal xoogan ku hayeen laakiin markan waxa la sheegay saraakiisha Milan hormar ay ka sameeyeen gacanta inay ku soo dhigaan ciyaarihan Matic Cash oo sidoo kale kooxda Southampton ay doonayso Matic Cash waxa la sheegay Milan inay ku qaadan doonaan 10 milyan oo euro waana xidig tayo wanaagsan oo dabcan garbaha daafaca ka dheeli karo iyo daafaca dhaxan ciyaari karo in akala sheekooyinka gudaha talyaaniga ka jira hadii aan sii wadno waxa ka mid ah kooxda Napoli waxa la sheegay dhigeeda Inter Milan inay kaliya shisi qiimaha ninka lagu magacaabo Politano waxayna ku qaadanayaan dabcan 25 milyan oo euro u dhigma 28 milyan oo dollarka Mareykanka balse Mati Politano wuxuu ka madax adeegay inuu aado dhinaca AS San Paolo ama kooxda Napoli inuu ku biiro sida Corriere dello Sportivo ee qoray wiilkan wuxuu rajo ka qabaa ku biiritaanka kooxda Roma saadarta Politano heshiiskan dib ayuu u dhigayaa wuxuuna rajo fiican ka qabaa Roma inay qaadan doonto lacagtan 25 milyan oo euro ay bixin doonto laakiin Inter Milan arinkan way dhibsadeen markii loo fiiriyo Inter cash inay u baahan yihiin si dabcan ciyaartoyda suuqa ay ka rabaan si degdeg ah gacanta ugu soo dhigan in akala isla sheekooyinka gudaha talyaaniga waxaa ka mid ah ciyaarihanka Roma milkiis kale lagu magacaabo Steven Inzonzi kaasi oo dabcan ina caasi gudaha Turkiga ku sugan kana tirsan kooxda Galatasaray waxa la sheegay haatan inuu ku dhawyo ku biiritaanka naadiga West Ham United sodon iyo jirkan hore iyo dabcan Premier League kaga ciyaar jiray asagoo waqti fiican ku qaatay Stoke City markaana waxa la sheegay dabcan kooxda West Ham United inay ku qaadanayso 7 milyan oo euro laacibkan tayada wanaagsan Roma milkiis kale dan wuxuu diyaar u yahay inuu ka hoos shaqeeyo dabcan macallin David Moyes oo hore Blackburn Rovers iyo Stoke City ugu ciyaaray in akala sheekooyinka Bundesliga Jarmalka jiray markii aan fiirin waxa kamid kooxda FC Bayern Munchen maanta laba saxiix ayay sameysay marka koowaad waxay gacanta ku soo dhigan ciyaarahanka Jarmalka dhalinyarada u ciyaara kooxda Ajax ninka lagu magacaabo Nicolas Kuhn waxay ku soo qaateen amaah 20 jirkan markuu xil ciyaareedkan soo ilaaday kadib ay FC Bayern Munchen toos u iibsan doona wiilka lagu magacaabo Nicolas Kuhn oo kamid dhalinyarada Jarmalka ugu tayada wanaagsan ee kooxda Ajax ku sugnaa isla mid kooxda FC Bayern Munchen waxay gacanta ku soo dhigan Alvaro Adrizola ee kooxda Real Madrid amaah kaga soo qaateen daafacan garabka mid ka dheela asagana FC Bayern Munchen ayuu ku biiray markuu xil ciyaareedkan soo ilaado ayaa la rajaynayaa Munich toosina u qaadan doonaan Alvaro Adrizola wuxuu ka dhawaajiyay aad inuu ugu faraxsan yahay ku biiritaan kooxda FC Bayern Munchen kalsooni fiican uu ku qabo inta xil ciyaareedkan ka dhiman kooxdan boos wanaagsan inuu ka heli doono isla sheekooyinka Bundesliga Jarmalka waxaa ka mid ah daawadayaasha qiimaha badan kooxda Borussia Dortmund waxay diyaarinaysaa 10 milyan oo euro inay ku soo qaataan Eduardo Camavinga 17 jirkan u ciyaara kooxda Rennes ee waqtiga fiican qaadanaya sida dabiil ay soo daabacday kooxda Rennes waxay ku qiimeysaa wiilkan dhalinyarada 10 milyan oo euro Dortmund waxay diyaar u yihiin kaashka inay bixiyaan kadibna waxay rabaan Camavinga inay ka dhigtaan hoggaamiye mustaqbalka dhowna dabcan lacag adag ay ku sii iibsadaan Camavinga asigoo 16 jir ayuu bilaabay ka soo muuqashada French League 1 ka waxaana xusid mudan xilli ciyaareedkan dabcan kooxdiisa inuu u ciyaaray 26 kulan dhamaan tartamada kala duwan waana wiil
horumar ballaaran sameynayo. Dhinaca kale, sheekooyinka official-ka rasmiga hadaan fiirino, waxaa ka mid ah kooxda Atlanta waxay gacanta ku soo dhigeen ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Leonard Saibora ee ka tirsanaa kooxda Dutchka ee lagu magacaabo Heracles. Wiilkan oo Realka horan ayuu ka ciyaaray dhawaanahan 20 jirkan, haatan wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda Atlanta. Waxay ku qaateen 4 milyan oo euro sida Sky Sport Italia xaqiijisay. Wadayaasha qiimaha badan sidoo kale sheekooyinka xiisaha badan rasmiga noqon rama waxaa ka mid ah weeraryahanka kooxda Real Sociedad ninka lagu magacaabo William Jones, waxaa la sheegay London inuu soo safray asagoo ku biiray kooxda Spurs sida AS xaqiijisay. Khamiista ayuu dabcan tijaabo caafimaad mari doonaa. Jimcadan Spurs way soo bandhigi doontaa William Jones si uu beddel ugu noqdo Harry Kane. AS waxay leedahay Spurs iyo Real Sociedad way ka heshiiyeen qiimaha ciyaaryahankan, laakiin kooxda Spurs ma bixin doonta lacagaha 70 milyan euro ee lagu jibin karo qandaraaska dabcan Brazilian-kan tayada wanaagsan oo qiimo ka hooseeya ayay bixin doonaan. Xiddigan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkan dabcan 21 kulan uu ciyaaray kooxda Sociedad wuxuu dhaliyay 8 gool, waa 28 jirkaasi hore ugu soo ciyaaray kooxaha Saragossa iyo Las Palmas. Ugu dambeyntii sheekooyinka xiisaha badan waxaa ka mid ah wadayaasha qiimaha badan wakiilka lagu magacaabo dabcan George Mendes wuxuu xaqiijiyay inaysan jirin damaanad qaad ku aadan Bruno Fernandes kooxda Man United inuu soo aadi doono. Wakiil George Mendes wuxuu leeyahay aniga mas-uul kama ahayn soo bixitaanka Bruno, haddii aan dabcan mas-uuliyaddaas ahaan lahaa mar hore ayaan kooxda Manchester United keeni lahay. Wuxuu leeyahay mas-uuliyadda kooxda Lisbon iska leh, sidaa darteed wuxuu leeyahay Man United Lisbon waa inay heshiiyaan, kadib ayuu Bruno Fernandes soo bixi karaa. 28 jirkan wuu niyad jabsan yahay maadaama weli labada kooxood aysan heshiinin, laakiin George Mendes wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa inta bishan aysan soo ilaalin inuu garoonka Old Trafford imaado. Waxaa kale wakiilka Paul Pogba mina Riola asigana wuxuu leeyahay kooxda Manchester United wuxuu ku fashilmatay Paul Pogba rabitaankiisa dabcan iyo hamigiisa inay kooxda Man United fuliyaan. Wuxuu leeyahay mina Riola sanadii 2016 Pogba markaan garoonka Old Trafford keenay waxay maamulka United nagula ballameen kooxdan awooddeed in la dhisi doono oo ay noqon doonto naadi Premier League qaadi karto, sanad kastana Champions League ciyaari karto. Marka wuxuu leeyahay mina Riola Man United hamigii aan ka qabnay iyo ballanki aan qaadin way kasoo bixi waayeen, annagana waxaan ku qasbannay markuu xil ciyaareedkan soo ilaado inaan garoonka Old Trafford isaga tagno. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenni ah caawi ciyaara maxaa ka cusub, intaas ayaan kusoo idleynana. Fadlan fikirkeena ka dhiibto qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, janaalkayga subscribe, saar like iyo share iyo commenti ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.